Abdallah marka la fiiriyo isfahankii iyo wada hadalkii banaankii inuu ka soo bilowda kool rabaa laakiin anaga waxaan sameeynaa hadda Soomaalinahay waxaan ka bilownaa gudihii horta dee way adag tahay runtii oo waxaaba dhacda mararka qaar dadka guriga ku kulmaya qoyska noqonaya laftooda inaysan hore u sheekaysan oo la siiyayba oo dad yacnihii waalidkii ay ka shaqeeyaan oo kale inay tahay marka haddii labadii qof waalidkii ay siiyay oo guriga la sugu yimid oo kale waad aragtaayo banaankii iyo shukaansigii iyo wixii meesha kama jiraba waxaa kalooba dhici kartaba qof yacnihii nolosha dhowr jeer macnaha intuu kusoo kufay deedna yacnihii markan dambeba ee ka tahaba wixiisaba dee laba kalbadoodba guur baan doonayaa diyaar ma tahay iyo haa shuruudahaaga aniga intaan baasita adigu maxaa sidatahay oo kale marka ay iska koobnaataba marka si kastaba ha ahaatee waxaad arkaysaaba ooba jirtaba dee xaqiiqatanba si kastoo labada qof ay bannaanka ugu soo sheekaystaan waxa laisu sheegaya horta inta badan 90% waa been waa arrintu ka hadlayay wey moogtay abwaankii Samiira macnaha been kusoo xirigeli rugno ku dhaq runtaa dambe laisu sheegay macnaha waxaa way meesha la doonayay in la iskala jaan qaado waxaan ka wadaa qofkan labadan qof ee doonaysa inay wax isla dhistaan ama isla dhistayba qof kasta guri buu ka yimid dhaqan baa lagu soo koriyey waa laga yaabaa in la soo koolkooliyey waxaa laga yaabaa in gabadh curadata ama wiilka intuu curad yahay gabadha ay tahay guri dambeysoo kale oo halkaas dee waa dareemaysaa gabadh guri dambeys oo la jecelay oo dee qaabka loo soo koolkooliyey iyo wiil macnaha isaga laftiisa uu reer curad u ahaayoo kale marka habdhaqankaas labada reer ayaa macnaha lagu soo koriyey labada qof waxaa ka imaanaya macnaha isfahan darar fara badan oo kale laakiinse dhabtu waxaa weeye marka labada qof ay guriga isku wada yimaadaan ay macnaha ay nolosha ay bilaabato in wax allaale wixii been ahaa ma ahayd yacnihii runtii labada qof layska sasabanayay badee waa la sasabanaya marka bannaanka la jooga ileene marka guriga la jooga in runtii macnaha iyo dhabtii halkaa laga bilaabo halkaasaa mudan qof kasta dabeecaddiisa dhabtaa inuu qofka kale uu la wadaago wuxuu necab yahay wuxuu jecel yahay waxa ay tahay macnaha inuu qofkan wakhtiga uu kala hadli karo waqtiyada munaasibka oo kale waan rajeynaya inaan soo gudubno qodobkaas laftiisa waxaa jiro xilliyada aysan munaasib ahaynba in la wada hadlaba tusaale ani shakhsiyan waan xamaalaa markaan shaqeeyo aan daalanaho guriga imaado raggana saas bay u badan yihiin marka guriga la tago oo kale xilli waxaa jira wax lasoo sheegano la wada hadli karin raggu ay jecel yihiin inay nastaan oo dhar dhigtaan iyo markay cashayaan oo kale waqti kadib oo kale la wada hadlo hadday sheekaba jirto haddii issue taagan yahayna lafteeda in macnaha laga ballami karo oo haddii xeendaabka guriga xataa la iskala la bixi karo marka ay kasii fiican tahay oo macnaha in waqti la wada qaato oo guriga inta laga baxo hawshaani meel kale lagu soo xalliyaba way ku fiican tahay mararka qaar marka waxaa uga gol leeyahay bannaanka arrinta waxa yaala 90% waa been guriga waa meesha uu ka bilowdaan wax walbaba barbilowgaasi haddii uu ka khaldamo marka inta badan waxaa dhacdaa toddobaadka ama bisha malabka inta badan waxaa dhacdaa kalkoolin iyo ka badbadin fara badan oo ay dhalinyarada ay sameeyaan khaasatan weliba wiilka oo kale oo aad u sameeyo oo uu ka badbadiyo weliba oo gabadha xagga uu kaxeeyo outin uu kaxeeyo habeenkaas uu sii socdaa wax badan uusan hadhow wadaynin uu sameynaya marka ka badbadinta badan markii xoogaa yacnihii waad aragtaaye marka dhowr bilood la joogo haddii ilaahay qadaraba dee inuu ilmo yimaado oo kale dabacadda gabadha bedelanta oo kale in wiilkiina isbedelo oo xoogaa dib loo gurto oo wax badan oo caajisa meesha yimaado marka ka badbadinta badan ee bisha ah iyada lafteedu xiinka aad ku socoto geerka gelinaysa laftiisa oo mid kale oo ka badbadin oo been ah barbilowga nolosha waa meesha ugu wanaagsan ee labada qof wada hadalkii dabeecaddooda ay iskala bilaabi karaan qaab deganaanshiya ku jirto aan xiin ahayn